Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ka mid tahay dadka ku dhiban ee uu WhatsApp-ku ka dhameeyay daatadooda sababtoo ah muuqaallo, sawirro iyo codad aan u baahnayn oo iyagu iskood isugu soo download gareeya ama isku soo dejiya moobilkaaga ayaa kugu badan. Haddii ay jawaabtu tahay haa, muuqaalkan waa xalkii aad uga gudbi lahayd dhibaatadaas. Okay, aan bilowna muuqaalka. Marka hore, WhatsApp soo fur. Marka uu kuu soo baxo page-ka hore, ka xulo saddexda dhibic ee kor midig kaa qabanaya, kadibna dooro Settings. Kadibna ka sii xulo Data and Storage Usage. Meesha ay ku qoran tahay When using mobile data, dooro. Waxaad xulan doontaa kuwa aad rabto inay iyagu iskood isku soo dejiyaan, kuwa aanad rabinna tigta ayaad ka qaadi doontaa. Tusaale ahaan hadda photos haddii aan rabo inayna soo degin, tigta ayaan ka qaadi doonaa. Sidoo kale audio haddii aanan rabin inayna iyagu iskood isku soo dejin, tigta ayaan ka qaadi doonaa. Halkan waxa aad ka xulan doontaa kaliya kuwa aad rabto inay iskood isku soo dejiyaan. Tusaale ahaan hadda haddii aan videos saxda saaro, videos ayaa iskood isku soo dejin doona. Haddii aanad rabin in kuwan mid ka mid ah aanu iskii isku soo dejin, dhammaantooda saxda ayaad ka wada qaadi kartaa. Sidoo kale haddii aad isticmaalayso wireless ama Wi-Fi, waxaad dooranaysaa when connected on Wi-Fi. Haddii uu wireless ku kaa culus yahay, dhammaantooda tigta ayaad ka qaadi doontaa si ayna iyagu iskood iskugu soo dejinin. Sidii kii hore oo kale, waxa aad tigta saari doontaa kuwa aad rabto kaliya inay soo degaan. Haddii aanad rabinna waad ka qaadi kartaa tigta sidoo kale. Sidoo kale waxaad tegi kartaa meesha ay ku qoran tahay Call Settings ee ay ku qoran tahay Low Data Usage. Haddii aad rabto in lagu tashiilo daatadaada ama lagu yareeyo isticmaalkeeda kolkii aad ku hadlayso WhatsApp-ka, waad furan doontaa. Ogowna in mar wal oo ay ku furan tahayba lagu tashiilayo daatadaada. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe channel-ka, muuqaalka like saar.